fadhiga golaha wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda somaalilan ayaa maanta qabiqoraalka xeerka caruurta lagu ansixiyey fadhigii konton ii saddexaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan uu shir guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane abdiraxmaan cabdulah ismaaciil saylici waxa ay maanta ansixiyeen qabi qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta sidoo kale waxa uu golaha warbixin uu ka dhegaystay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan ayaa fadhigooda maanta ku ansixiyey qabi qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta xeerka oo lagu dabaqi doono ilaalinta xuquuqda caruurta waxaa kale uu golahu dood ka yeeshay qabi qoraalka xeerka maalgashiga qaranka sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyey waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah isagoo na xusay dourka wasaaradda ay dadkaasi ay ku lee waxayna golaha wasiiradu ay go-aamiyeen in mudnaan gaar ah la siiyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah ugu dambeen waxaa golaha dood iyo falanqeyn ay ka yeesheen xaalada guud ee ganacsiga kaalxadiynta ganacsiga tayada ganacsiga iyadoo loo saaray guddi dhaqaalaha ee golaha in warbixin buuxda ay e kasoo diyaariyaan xaaladda ganacsi ee dalka ka jirta